Yool dhigasho. Haddii aad doonayso in aad gaarto sharaf loo baratamo tan ugu sarayso, ha ku qancin meel ka sokaysa dayaxa. Murti carbeed. Yool waa ujeedo kugu hagta waddada guusha, waa qorshe fulineed oo ku dhisan aamin iyo go'aan dhab ah, kooban, la gaari karo. Yool la'aani waxay la mid tahay qof aan indha lahayn oo raba in uu keligii socdaalo, isaga oo aan la socon qof haga. Tusaale, haddii aad doonayso in aad u safarto Hargeysa adiga oo jooga Muqdisho, maxaad samayn lahayd? Waxaad raadin lahayd wax ku geeya barta aad u socoto sida gaari ama diyaarad. Si la mida, yoolkaagu wuxuu kuu yahay diyaaraddii ku geyn lahayd barta ay himiladaada ka birqanayso. Waxaa jira laba yool. Hal yool wakhtigiisu dhow yahay, in layliga jaamacadda aad ku dhammayso muddo 6 bilood ah. 2 yool wakhtigiisu dheer yahay, in aad dayaxa fuusho. Kan dambe way adag tahay in aad gaarto, balse haddii aad raacdo qodobada ku salaysan astaamaha yool dhigashada, hubanti in ay wax badan kaa caawin karaan. Si aad u gaarto natiijo weyn, waa in aad marka hore weynaysaa hankaaga. Tusaale, ka dhigo yool in aad cirka jaranjaro ku fuusho adiga oo ujeedkaagu yahay sidii aad u gaari lahayd dayaxa. Biyo meeshii godan bay isugu tagaan. Qulqulka biyaha ee socda barta ay u socdaan waa yoolkii ay biyuhu lahaayeen, balse waxaa ka hor yimaada dhagxo waaweyn, wax kasta oo biyaha ka hor yimaadana kama baajiyaan in biyuhu gaaraan bardhamaadkii ay u socdayn. Sidaasi la mid ah, qofka yoolka lehi waxaa ka hor imaanaya caqabado badan oo ay tahay in uu mid walba sideeda ugu gudbo. Ka hor inta aadan qoondaysan yoolkaaga, ka baaraandeg in uu yahay mid ku jaango'an awooddaada iyo aqoolkaaga nololeed. Ma yahay mid suurtagalnimadiisu tahay mid sugan? Haddii aysan jirin baaraandeg iyo qorshayn, waxaad kala kulmi doontaa dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay in aad gaari weyso yoolkaaga. Yoolkaagu waa in uu yahay mid kooban. Tusaale, waxaad rabtaa in aad layliga jaamacadda ku diyaariso muddo dhan 7 balse waa in uusan ka dhex bixin xayndaabka waxa aad doonayso. Yoolkaagu waa in uu yahay mid la cabbiro karo. Sidoo kale, waxaad u baahan tahay in aad dejisato wakhtiga uu kugu qaadan karo bardhamaadka yoolka. Tusaale, waxaad yool ka dhigatay in aad ku diyaariso layliga jaamacadda 30 Oktoobar ilaa 30 Nofeembar. Haddii aad ku soo gabagabayso 30 Nofeembar, waxaad noqonaysaa qof yoolkii uu dejistay ka guul gaaray. Yoolkaagu waa in uu yahay mid la gaari karo. Sidoo kale, ka hor inta aadan dejisan, waa in aad iska hubisaa inta uu leeg yahay dhaqaalahaaga iyo awoodda aad u yeelan karto xaqiijintiisa. Tusaale, haddii aad yool ka dhigato in aad habeen qura martisoorto dhammaan dumarka magaalada jooga, taasi ma tahay yool lagu gaari karo goorayntiisa. Balse haddii aad yool ka dhigato in aad soonto maalin walba oo Isniin ah, hubantii waad gaari kartaa yoolkaas, weliba waxaad ku gaari karaysaa isla wakhtiga aad ugu tala gashay in aad ku xaqiijiso. Yoolkaagu waa in uu yahay mid ku dhisan aamin. Waa in uu leeyahay 2 wakhti, mid bilaabasho iyo mid dhammaad. Isku soo wada duub, yoolkaagu ha noqdo mid gaaristiisa kadib aadan ka xiiso dhigin. Waxaad yoolkaaga ku xirtaa hawl soconaysa. Ka dhig yoolkaaga hawsha aad qabanayso, laakiin ha ku sirmin magaca. Yacni, ha ku xulan yoolka magaca uu wato. Tusaale, waxaad yool ka dhigatay in aad noqoto dhakhtar. Haddii aad gaarto hadafkaas oo aad noqoto dhakhtar magac leh, waxaad noqonaysaa qof yoolkii uu lahaa gaaray kadibna xiiso dhigay. Si aysan taasi kuugu dhicin, marka hore yoolkaaga ku xir hawsha dhakhtarnimada. Maxaad doonaysaa? Su'aashu ma sahlana. Si kale u dhig, 10 sano ee soo socota darajo noocee ah ayaad rabtaa in aad xaqiijiso? Bal aan si kale kuu weydiiyo, mustaqbalka maxaad doonaysaa in aad noqoto? Muddo 6 sano ayaan raadinayay jawaabta weydiintaas. Waxay ahayd su'aal igu adag, kaaga sii daran. Weligay intaan meel fadhiistay jawaabteeda ma raadin. Muddo kadib ayaan helay hab ama waddo fudud oo aan ku ogaaday waxa aan doonayo. Bal aan kula wadaago habkaas. Tix 3 darajo ama hadaf oo aad rabto in aad xaqiijiso mustaqbalka. Fiiri tusaalahayga. 1 bare sare. 2 qoraa. 3 siyaasi. Waxaan iska weydiiyey 2 su'aal sida maxaan u doonayaa bare sare, qoraa iyo siyaasi. Si aan u gaaro hadafkaas ilaa iyo hadda maxaan qabtay? Sababta aan u rabo bare sarenimada iyo qoraannimada waxaa ii soo baxday 2 ujeeddo oo kala ah, saamayn iyo dhaxaleeb. Sidoo kale, siyaasinimada waxaa ii soo baxday saamayn. Labada hore, si aan u gaaro wax badan baan qabtay, sida qoraallo badan iyo buug ayaan soo saaray, welina waan u halgamayaa. Dhanka siyaasinimada waxaa ii soo baxday in aan weli tallaab qaadin, laakiin aan ku rajo weynahay mustaqbalka fog. Ugu dambayn, habkaas ama waddadaas waxaan ku daahfuray yoolalkii aan rabay. Waxaan rabay in aan gaaro 2 hadaf, in aan noqdo qof saamayn ku leh dunida iyo in aan ka tego dhaxareeb ku saabsan feker falsafadeed, aqoon ku sii waarta dunida, ama aan taariikh sameeyo. Ka baaraandeg yoolkaaga.
Ka baaraandeg yoolkaaga adiga oo isweydiinaya si daran miyaan ugu baahannahay. Ma iga goon tahay in aan naftayda u huro? Caqabada noocee ah ayaa iga xayiri kara? Dhammaan waa su'aalo u baahan in aad isweydiiso ka hor inta aadan dejisan yoolka. Haddaba meel sare ku qoro xikmaddan odhanaysa haddaad yool ka dhigato madaxa korkiisa in aadan weligaa gaarin baa la arkaa balse baddaad ka dhigato dayaxa waxaad gaaraysaa meel fog. Maxaad ku diidan tahay isbeddelka? Maxaad ku diidan tahay in aad yool dejisato? Miyay kula tahay in guushu ay fadhiga kuugu imaanayso? Maya sidaas ha ku fikirin waayo guushu markaad dalbato durbadiiba iskama timaada sababo isbiirsaday ayay ku timaadaa marka baro sababahaas si aad u hesho sirta guusha. Waxa ugu horreeya ee aad samayn karto waa in aad fadhiga ka kacdo oo aad istaagto kadibna horay u dhaqaaqdo adiga oo raacaya waddada guusha taas oo ku ah yoolka. Ka dhigo sahay, adkaysi, jamasho, hiyi, xamaasad, tab, xirfad, kalsooni iyo go'aan adag. Inta hankaagu yahay baad adiguna tahay. Miyaad doonaysaa in aad ku noolaato nolosha noolaha mayeeraanka oo kale ah mise mid ka duwan? Waayo noolaha mayareenku wax buu cunaa, cabaa, wuuna seexdana, sidoo kale adigana waad cuntaa, cabtaa, seexataa, haddaba maxaad ku kala duwan tihiin? Waxaa loo baahan yahay in aadan noqon qofka caloosha ka fikira, balse noqo qofka maskaxdiisu fikirta. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay waxaan rabaa in aad yeelato han sare si aad uga duwanaato noolaha kale. Mark Twain waa qoraa buugaag badan ka qoray horumarinta nolosha, wuxuu yidhi labada maalmood ee noloshaada ugu mudan waa maalintaad dhalato iyo maalintaad ogaato hadafka nolosha. Qofka go'aan adag qaatay ee raba in uu sameeyo isbeddel dhanka nolosha ah ayuu Ilaahay u fududeeyaa gaaritaanka himiladiisa. Qofka nolosha hadaf ka yeeshay ayuu Ilaahay u sahlaa suurtagelnimada yoolkiisa. Qofka diida in uu ku noolaado hamiga noolaha mayareenka ah ayuu Ilaahay tusaa halbeega nolosha, balse qofka doorbida nolosha hoose ee ku kooban cunista iyo cabista ee aan la socon aragti fog iyo halgantoona ayaa arka cabsida saboolnimada. Ha noqon qofkaas oo kale, Ilaahay kaama dhige. Maxaa ku jaban haddii yoolkaaga aad ku beesgarayso qorshe fulineed kuu jihayn kara dhanka guusha? Maxaa ku jaban haddii aad mar walba oo aad salaada tukato kadib aad ku ducaysato, Allow ii sahal himiladayda iyo halkaan hiigsanayo, Allow ii yeel waddadii aan ku gaari lahaa guusha, Allow iigu kaalmay adkaysi iyo kalsooni. Bini'aadamku isku mid ma wada aha. Waayo qaar baa jira oo aan ku dhicin in ay yool dejistaan, qaar baa yool leh balse in rumaysan aysan suurtageli karin, qaar kale inta ay yool dhigtaan ayay iska daba socdaan, kadibna markay daalaan durbadiiba isdhiiba. Dhanka kale waxaa jira dad yar oo yool leh, rumaysan in ay ka run sheegi karaan yoolkooda, kuna tallaabsada fal walba oo u jihayn kara yoolkooda. Kuwaas way guulaystaan waxayna bulshada ka yihiin 20%. Haddaba diyaar ma u tahay in aad ka mid noqoto xertaas bulshada dhexdeeda ka ah 20%? Mar kasta oo aad sahmiso meel sare oo aad isku daydo in aad ka salgaarto yoolkaaga, waxa ugu horreeya ee kaa hor yimaada waa naftaada, maxaa yeelay waxaa jira cod taban oo kugu dhex jira. Markaad istiraahdo tallaab horay u qaad, wuxuu kugu dhihi way adag tahay suurtagalnimada yoolkaaga ee ha isdhibin, qofna ma gaarin, dadkaaga aqoon badan ayaa jira, hortaa jiraba wuu ku hungoobay iyo wixii la mida. Codkaas taban mar wuu awoodaystaa, marna wuu awood yareeyaa, labada mar waxay ku xiran tahay hadba sida aad ugu falceliso. Waxaa jirta murti Afrikaaneed odhanaysa haddii uusan cadow kugu dhex jirin, cadaawaha dibadda waxba kaama qaadi karo. Haddaba sidee uga baxsan kartaa codkaas taban? Raac tallaabooyinkan. Ma og tahay marka aad hurdada ka soo toosto maskaxdu waxay ku shaqaysaa xawaare sare oo cabirkiisu yahay 15 ms. Waa xilliga ay ugu wax qaadasho fiican tahay. Marka waxa ugu horreeya ee aad maqasho ayaa waxay jiheeyaan maskaxdaada maalintaas oo dhan. Sidaas darteed, soo markaad hurdada ka soo kuuma kacdo, wanaagsana waxa ugu horreeya ee dhagtaada maqasho in ay noqdaan wax samasheeg ah. Akhri kitaabka Quraanka, adeegso qoraallo togan oo kugu dhiirigeliya suurtagal ahaanshaha yoolkaaga. Mar kasta oo aad seexanayso ama soo toosayso, isku leeyi maskaxdaada oo isu akhri weerahan, waan qaban karaa, waan ka dhabayn karaa, waa ii suurtagal yoolkayga. Haddii aad sidaas fasho, hubaal in uusan shaki ku jirin in codkaasi taban uu awoodda gebi doono. Sidoo kale waxaad la saaxiibtaa dadka aan quusan ee samasheega ah, kuwaas oo mar walba kugu dhiirigeliya hanashada yoolkaaga. Mar kasta uu codkaasi taban kuu sheego in aysan suurtagal ahayn yoolkaaga, la dood, isla hadal oo waxaad weydiisaa sababta aysan suurtagal u ahayn. Waxaa jirta cilmi baaris lagu sameeyey carruur yar yar. Carruurtaas waxaa loo kala qaybiyey kooxda A iyo kooxda B, kadib waxaa lagu yidhi ballanqaada in aydan cuni doonin xalwo maalinta ciida ayaa kooxda A waxay dhahayn ma cuni doono, halka kooxda B ay ka yidhaahdeen ma cunayno. Markii la gaaray waxaa la geeyey maalinta ciida meel ay ka labadii koox socotay dabaaldega ciida.
waxaa la soo hordhigay weelal ay ku jiraan xalwo iyo buskud kadib waxaa la daawaday sida ay u dhaqangelin karaan ballantii. Kooxdii dhahday ma cuni doono, boqolkiiba 9 maysan cunin xalwada halka kooxdii dhahday ma cunayno, boqolkiiba 64 aysan cunin xalwada. Haddaba, cilmi baaristaas waxaa lagu soo ogaaday in maskaxdu ay islamarkiiba qabsan og tahay hadallada ku dhisan wakhti xaadirka. Tusaale, kooxdii dhahday ma cuni doono waxay sameeyeen ballanqaad ku dhisan timaadada balse kooxdii dhahday ma cunayno, iyaguna waxay sameeyeen ballanqaad ku dhisan amiinta xaadirka ah. Waxaan filayaa in aad tahay qof doonaya in uu qaato go'aan adag si uu maskaxdiisu ugu bandhigo guusha uu markaasi dalbanayo. Hagaag, soo qaado waraaq cad kadib ku qor, iskuna akhri hadalkan keliya. Waxaan diiradda saarayaa guusha aan dalbanayo, kama welwelayo guuldarro waayo waan u diyaarsannahay. Guuldarradu waa macallinkayga, waxay i baraysaa waddo cusub. Guusha iyo guuldarrada labaduba waa ii dheef. Sidoo kale haddii aan himilo leeyahay, yoolkaygu waa waddadii aan ku gaari lahaa guusha aan u qalmo. Garashada yoolka. Waxaa jira awoodo badan oo Rabbi kugu manaystay si aad uga duwanaato noolaha kale. Waxaa ka mid a garaadka, dada, nasiibka, baaraandega iyo kasmada. Intaas oo dhan adiga ayay gaar kuu yihiin, ma jirto cid kale oo kula wadaagta. Garaadkaaga ma jiro qof kula wadaago, dadaada cid kula wadaagto ma jirto, nasiibkaaga qof kula wadaago ma jiro, kaskaaga cid kale oo kula wadaagayso ma jirto. Si kastaba waxaad ku riyoonaysaa waxa aad rabto in aad noqoto, waxaad ku riyoonaysaa waxa aad rabto in aad samayso, waxaad ku riyoonaysaa waxa aad rabto in aad hesho. Isku soo wada duub, si aad u ogaato yoolkaaga waa in aad maskaxda ku haystaa muuqaallo muujinaya hadafka noloshaada, markaas ayuu yoolkaagu noqon doonaa mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee aad ku gaari karayso guusha. Sidoo kale waxaad naftaada hor dhigtaa 3 weydiimood: maxaan u baahannahay? Waa maxay faa'iidooyinka aan ka heli karo haddii aan xaqiijiyo yoolkayga? Maxaa igu dhici kara haddii aan gaari waayo? Markaad garato waxa yoolkaagu yahay, waxaa kuu habboon in aad qorto, waayo qoristu wuxuu kaa caawin doonaa in aad isha ku hayso. Garashada yoolka waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay barta ay ka bilaabato guusha. Sidaas darteed, mar walba yoolkaagu ha ahaado in aad gaarto dayaxa. Haddii aad gaari weyso, waxaan kuu rajaynayaa in aad gaarto meel dhexe sida daruuraha. Si kastaba, qof walba oo naga mida wuxuu leeyahay ujeeddooyin dhanka nolosha ah. Ujeeddooyinkaas qofna ku lama wadaago. Marka adiga garo yoolka noloshaada kadib isku day in aad ka salgaarto. Mahadsanid. Huuna ka mid noqo asxaabta buug maqal ku xidhan riix barta guduudan. Guji suulka kor u taagan hadduu ku cajabiyey.